ما مسؤوليه نصارنا سنهين ان واجهنا حاله امنيه اي كسي درس مالين بمالين كدبيس ما لسعتين عظمه دي قرنك مدد دهر لسو دساي ما انت حالتوده ماشي اي مريس وحا ما انت اسكو هي ان ماشي انا وحان امنسنا هي معنى ما سمينايا وي مدحوين الشريف شيخ احمد ايا فرينتي وقعس الليد وهن جباده ادري قدوميه بارلمان كادن مضوبه isagu oo sheeciyay in aadan madoobo uu dhimbil dab ah ku ciyaarayo sidoo kale waxa uu xaqiijiyay in dhaqaalaha uu ka qaatay imaaraadka iyo dastuurka uu doonayo inuu Soomaaliya isugu diro aysan socon doonin aaway maxaa ka dhacay hoyga guriga Shariif Sheekh Axmed ee ku yaala magaalada Muqdisho kulankii dhexmaray isaga iyo xilbanaan kor u dhaafay 85 xubnood oo ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya gaar ahaan maamul goboleeda Hirshabeelle Galmudug iyo sidoo kale koonfur Galbeed برنامج كان أيان دول استاجي دونا حقت ياب كله يوم دحين الشريف شيخ أحمد أوعد كمرة إن كستوتيس وقشن دونا سدوا كلا مركزي سومالي دو أيه شيء سكوت هاد الدستور كان كمل جارك إن إنك واحد كلا كان مركزي إسق مزولية ده قاد دونا وح أو مركزي كنوع نوع صديق إذا ما دي فرح بدنا أي صار لسان إسق يوم دحين فرماج كواس أو مدقق بنا يكبر بريان ما هاد سلاد يا حسن شيخ محمود كواس أسبوع عن سود سوف faruji furumihi ugu dambeeyay ay ka joogeen gobolada mudug iyo galgaduud hadaba dhamaantii muqaalkan si share galay dhamaantii la galay youtube kanana ku soo biira saaxiibayaal meel kasta oo joogtaan kuma hasanadiin aada washaan xogti ugu dambeysay madaxweynihii toddobaad ee jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya sidoo kale ah madaxweynihii ku meel gaarka ka soo saaray Soomaaliya dastuurka maantayna markaasii isagu uu sameeyay sidoo kale Soomaalida ku heshiisay ayaa waxa uu markaasii fariintii ugu cusleed u diray gudoomiyaha baarlamaanka Aadan Madobe waa uu xaqiijiyay in nin walba uu ratigiisa qaadi doono sidoo kale markaasii Aadan Madobe iyo kooxda xilligan dhaqaalaha ka qaadata Imaaraadku ay ku laaban doonaan meel ay ka shalaayo doonaan مدحوين الشريف شيخ أحمد وهذا الذي سوء عنان فربدن كم وقتي أيها وحاو شغي إن مدى كوبان لغو بربرية عيدة مدي سومالي دا مدى دير لسودي سيي مدحويني ساقال هذا الجمهورية مدحويني تدباد الجمهورية فدرال كسومالي سيدو كلناها مدحويني دولد دي كميل غار كاهد أيها وحاو حقي جي مركاسي إن والباو توتي ساقشان دونا سيدو كلنا مقالة مقدشو لكالا حيران دونا يساقو عدوي إن سومالي دو أي كل لابان دون تميلا يكسو قدبتي دوري يطبان سنوات كهر saadii ugu dambeeyay kulan ayaa ku dhaxmaray gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya taliyaasho ra ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo hoggaaminayo general Adawa Yusuf Raage iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada military-ga Soomaaliya kuwaas oo laga wada hadlay xaaladda soo kordhay ee dastuurka dalka markaasii lagu bedelayo sidoo kale mid ka cusub lagu dhisayo sidoo kale madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan xasaasi ah la yeeshay xilbanaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kuwaas oo ahaa 67 xubnood oo u ceyay iyo xilbanaan lagu daray oo tiradoodu kor u dhaafay 85 xubnood madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale wada kulamo uu la yeelanayo madaxweyne Farmaajo iyo siyaasiyiin uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishukuur Warsame kuwaas oo labadooduba ka tirsan xilbanaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya hadaba muxuu ahaa hadalkii canaanta ah ee madaxweyne Shariif oo u diray xasan sheekh maxamuud isagoo ku dhaliilay in dhamaan ciidankii qaranka Soomaaliyeed ay burburiyeen muddo kooban isaga iyo mahad salaad waxaana wax xaqiijinaysan yeeli doonin in dastuurka Soomaaliyeena uu burburiyo xasan gargurte kaas oo meesha u jooga xaraash qaran sidoo kale markaasi doonaya inuu caloosha uu buuxsado ma mas'uuliyad nasaaranaysan ahayn inaan waajahno xaaladda amniga ee ka sii daraysa maalinba maalin ka dambeysa ma la socotiin ciidamadii qaranka مدة دار لسوء نساية ما انت حالة دوضة ماشي اي مرايس وحا ما انت اسبوها اني ماشي انا انا وحا امن سنة هاي معنى ما سمينا يا وي وحا معنى سمينا يا وحا واي انا ان ابارنا تارجت مدحوين اذيك وما حسن فؤادك وشرفينو اجنتا انا تقصونا وديد وما حسن تقدومي انا وحا الات هاي ان اسو جيسن وحا وحيابها مهم كا وحوري تمنت اولا قران كان كو لابو سدح علي كرا نمبر ون أمنيا نوع أما نمبر ون وحا نوع دل كلا كلا قادنا ينا كهول قل آد وحا او دليلا حبك أمنو و أسعدو آد وحا او دليلا حبك من نمبر قلن كلا إلا ينا ما آمن سن سيدة هاد وحكو سعدان إنا الميل كو غاري كرنو دستور كو أنسعي كرنو دولت كو لست كرنو قضب كيق أولا بنا إن لغا قورو نظام ك برز نظام ك برلماني
ولو غورو نظام بريدان شالا واغنى هاي اسخغبسي جرا اما اماكرا ومسومري لكن حلكو كليم وحو نغنايا ان لسمي مدحين يا مدحين كخغين اوبشن كلام جرميا اوبشن كلا جرا اوبشن كجرا وحا واي رئيس وزارها مدحين واسو مغعابو حتى ودا شقي واين هبه صح واوبشن وحو نحقيجينا يا دن وينو لماذا هي أدوات مدحتوية هي هي محنكو إلى قولها وزيرة إنس إنك إنس متقانا إسسارين ما أنت اللي جوجو ما حكومة تعتبر القضاء أو دولة تقاضي نيسا إلمان قدر كفراد ولا جاري دولنا سقالا كأجن هي ما أنت بمارتي أنت سان كهذا النق مركي لجاري وما سنت وما سنت تقدم كهذا دولنا مركي لجاري كهذا دولنا وما سنت تقدم haddaba kulamada ugu horeeyay oo goos-goos ah ayaa markaas ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kuwaas oo dhamaan xilibanada federaalka Soomaaliya marka laga reebo odowa mahadsalaad markaas Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka lagu magacaabo Aadan Madobe saddexdoodaas ama afartoodaas xubnood ma ahan inta kale baarlamaanka Soomaaliya waa ay ka soo horjeedaan wax ka bedelista dastuurka iyo in dastuur cusub jeebka laga soo baxo ay ku maamulaan dalka qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud isagu u wato waa in uu dalka ka dhiga markaas sida Djibouti oo kale madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen aan wad lahayn taas oo uu caleema saaro inuu sii ahaado madaxweynaha Soomaaliya muddo dheer inta uu ka dhimanayo sidoo kale markaas uu meesha iska sii joogo balse Puntland madaxdi hore ee qaranka iyo sida siyaasiinta Soomaalida qabiil walba way ka hor yimaadeen arintaas iyaga ugu baaqay Xasan in uu dhameysto 4 sano sidoo kale markaas uu dalka kursiga baneeyo nasiibku uu saaciday oo markale oo madaxweyne noqday kooxda xaraash qaran oo la isay ka waantoobi doonaan wixii hore looga bartay ayaa hore u sii waday dhaqamadoodii iyo caad waxa ay durbadiiba bilaabeen ciidamadii Soomaaliyeed ay burburiyaan waxa ay sii wadaan safaradoodii iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka iriyay in ka badan muddo dheer taas oo markaasina banaanka keenaysa xaraash qaran markaas ay sii wadaan safaradoodii maalaa yacniga ahantida qaranka sidoo kale markaas ay u toogsiitay xaraash qaran ayaa sidoo kale markaas dawladaha shisheeye la gashay sidoo kale Soomaaliya ayaa noqotay wadan cid walba ay soo yado Itoobiya oo si walba uga awood badnayd Soomaaliya aysan ku riyoysan balse markii arkeen kooxdan muufo iyo maalin joog ah ay banay xeebihi Soomaaliyeed ay mid mid u xaraashaan sidoo kale ma soo hunguriyeeyaan heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya Maxamuud wax ku ogaa balse madaxweynaha Soomaaliland Muuse Baxay wixii lagu heshiiyay isagoo jeebka ku shubtay dhaqaal waxa ay keentay in Xasan Waafka qeyla ku shubtay isagoo iska dhigaya inuu jilay inuu yahay nin wadani ah maadaama heshiis markii dhamaantood ay ku shireen dalka Djibouti